garaadada bariga sool iyo hoggaamiyaha jabhada magaalada laascaanood ayaa sheegay inay maxkamada heeg la tiigsanayaan 10 kamid ah masuuliyiinta Soomaaliland oo ay ku jiraan madaxweyne Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed iyo taliyaha ciidamada hadaba xubnaha kan ma ka dacweyn karaan maxkamada heeg hadiiba si ay ka dacweeyaan yaa noqon kara dambiile iyaga iyo xubnahan masuuliyiinta ah ay rabaan inay dacweeyaan maxaa si cadaalada loo horkeeni waayay Morgan iyo ragii diyaaradaha ku duqeynaya shacabka Soomaaliland warbixinteenan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi hoggaanka magaalada Laascaanood iyo taleex gacanta ku haysa ee muddooyinkii ugu dambeeyay halkaas ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen inay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland la tiigsan doonaan maxkamadda cadaalada ee adduunka kuwaasi oo ay ku soo oogi doonaan dibiyo dagaal oo ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddadii sanadka ahayd ee iska horimaadyada isteba joogay ay ka socdeen hoggaamiyaha dhawaan uu la doortay Mustafa Firdhiye ayaana arintaasi beedka soo dhigay isaga oo sheegay dadaallo xoogan inay wadaan oo ay ku bartilmaameedsanayaan 10 xubnood oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreeya ee Soomaaliland kuwaasi oo ku jiro General Faisal Cabdi Bootaan oo ay gacanta ku hayaan iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxana weheliya taliyaha ciidamada Nuux Taani iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed inkastoo oo warbaahinta xuquuqaali la wareediyo hoose oo ay helaysaa ay sheegayaan inay ku hawlan yihiin sidii ay dacwad uga gudbin lahaayeen xubnaha kan ayaa waxa horyaala caqabado dhowr ah oo ay kow ka tahay biilayaal hore oo duqeymo iyo sida oo kale xasuuqyo geystay oo deegaamada Soomaalida xaliyeeya ka ayaa jira waxaan aynu ka xusi karnaa Cali Samatar oo dhawaan asqaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya iyadoo ay shacabka Soomaaliland ee waddanka Mareykanku in badan ku daba jireen sida oo kalena doonayeen inay soo hortaagaan cadaaladda hase yeeshay ay u suurtageli weyday waxaa sidoo kale jira General Morgan oo ku sugan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland isagoo ku jira siyaasiyiinta ugu cadcad ee laga dambeeyo mustaqbalka maamul goboleedka Puntland la filayo inuu madaxweyne ka noqon karo xubnahan aynu sheegnay ayaa duqeymo aan loo miidaan dayeyn oo weliba diyaarado ay ka qayb qaadanayaan ka geystay deegaamada Soomaaliland oo ay ugu horeysay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa iyo sidoo kale deegaamo hoos yimaada talaabooyinka ay xubnahaasi qaadayeen oo aan laba cali isweydiin ilaa iyo hadda marka laga reebo deegaamada Soomaaliland oo ay kaga jiraan liiska madow hase yeeshee deegaamada kale ee Soomaalida ayay ka yihiin haliyeeyo talina waxay daboolka ka qaadaysaa inay fashil ku dhamaanayso dacwada ay dabada ka riixayaan hoggaanka magaalada Laascaanood haddii aynu tusaale kale soo qaadanno oo caqabad ku ah garaadada bariga Sool iyo hoggaamiyaha jabhada ee ku hawlan sidii ay u dacweyn lahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan Soomaaliland ayaa waxaynu milicsan karnaa hoggaamiyeyaasha Afrika oo geysta had iyo jeer ala xasuuqyo iyo dambiyo dagaal kuwaasi oo aan marnaba la horgeynin maxkamadda cadaaladda ee ICJ hase yeeshee qorshahan ay ku hawlan yihiin hoggaanka magaalada Laascaanood ayaa ah mid ay ku maaweelinayaan shacabkooda maadaama ay waayeen himiladii iyo hamigii ay u soo halgameeyeen muddada sanadka ah taasi oo ahayd inay noqdaan maamulka madax bannaan Soomaaliland iyaga oo haatan laba degmo oo kaliya gacanta ku haya labadan degmo ayaa intii ay ka arriminayeen waxa ay u ahayd waqtiyadii ugu adkaa iyadoo ay ka dhaceen sixir barar iyo go'doono ganacsi oo ay iyagu u sababeen kuwaasi oo shacabku haatan la ildaran yahay inkasta oo wararkaasi ay hoos u dhigaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadafkiisa koobaad yahay inuu soo xiro suhdimaha Soomaaliland iyadoo ay number 1 ka tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay haatan garaadada iyo jabhadu gacanta ku hayaan waxaana la filayaa inta uu madaxweyne Biixi talada dalka hayo in ciidanka militariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland si rasmi ah ugu laabto fariisimadii uu ku lahaa duleedka magaalada Laascaanood iyo sida oo kale kuwii xuduudka u dhowaa ee ay ka mid ahayd magaalada Tukaraaq oo 80 km u jirta Garoowe qorshayaasha ay dabada ka riixayaan ee ku mashquulinayaan shacabkooda ayaa ah kuwa aan waxba ka suurtagelin marka loo eego dadaalada ay ku bixinayaan inay maxkamad soo taagaan 10 kamid ah mas'uuliyiinta Soomaaliland ee sarsare oo haatan iyaguna ku hawlan sidii ay ula wareegi lahaayeen fariisimadii ciidanka militariga soo lumiyay iyo guud ahaanba maamulka labadan degmo ee ay ku sugan tahay jabhada magaalada Laascaanood oo si weyn uga soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland